xukuumadda hadda jirta maxamed cabdullaahi farmaajo uu hoggaaminayo inay la soo baxday saddex sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey oo ugu horreysa inay la dagaalanto nidaamka federaaleynta ahaa dalka oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay oo ay dhegaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada xukuma la ysugu soo dhaweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamulada dalka. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay maamulada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin. Waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabadiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonida ee dalalka ay noo tababareen, in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo waxa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo shabaabka ka xorraysnaa magaalooyinka Doolow, Baladxaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahday Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaabka leh waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo shabaab loogu talagalay tale ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaya, runtii waa arrin aan fiicnayn. Suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuureysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qodh caaradiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaas runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan, hadday ku sii socdaan.